ayaan dootoway ma soo gashid ruqyo aad ka sheegtid ruqyo iyo adinka maad soo hadashaan aad ka sheegtaan bal maqaamka muqdisho ee la dhisaayo gobolka banaadir iyo congratulationkii taabid maanta horumarkii uu gaaray maa ka soo qayb gashaan maxaa dhacay idin aamusiiyey tok hodan cabdishire banaadir ka soo hadal guusha banaadir soo gal meeshaan taabid taabid congratulation inaan dhahno waa salaam calaykum habar wacalaykum asalaam min cadays see tahay my sister waa fiicanna maasha allah waa ku fiicanna anakan maasha allah caawa waraysiga meeshaan ka socdaan rabaa reer banaadir inay ka dhiibtaan go-aan taabid oo la gilgilay boqor laakiin haddana uu guulaystay alxamdulilah boqor taabir guul kor la u dhigo sax inti ka xun inti ka xunna cagta ka hoos allah mariyo iyo farmaajo iyo waxoo wato amiin anaga salaad gabeeraha been lagu soo oogo god nooga jiro ilaa ee hadda been dambana nin dambo nolkaaga dil qaada mayno sax abadan sax nin dambo oo beebeen inta lagu soo xiro geliyo la xiro tuug waalida waxaas waaba ceeb waxaabal rabaaba inaan ka doodno oon ku qabsanno sababta ay u dhahayaan ee iyagoo caddaynaysan ay dadku u dhahayaan tuugaa tahay iyo dhulaa taxadda iyo waaba inaan u qabsanaabo sax sababta waa inaan dhahnaa sabab maxaa ku keenteen see inteen ugu soo caddaysta leanno haddii tuug lagaa dhigaadoon tuug ahayn waa inaad doodid waa inaad dhahdaa igu soo caddayso sax waa gobolka banaadirna in la dhiso xaqa uu leeyahay sida puntland xaqa ugu yeelatay oo galmud ugu leedahay oo jubbaland ugu leedahay oo reer baydhabo u leeyihiin aan anagu leyno haddii aan gobolka banaadir dhisanaynana cid aan kala tashanayno ma jirto iyagaba cid ay kala tashteen ma jirto qawaaniinta iyo sharciyada adduunkan waxaa ah inuu gobolka asaga issoo dhiso kadibna dowladda ay ansixiso okay maxaa ka leedahay beesha u dhalatay gobolka banaadir ayaga hadday kala socdaan maxaa kula dardaarmi lahayd dadka u dhashay gobolka banaadir
beesha beesha gobolka Banaadir mar kasta waxaa waa iyaga waa iska seexdaan markii walaalkood lagu maqan yahay, uma danaaniyaan uma hiiliyaan. Soodka adoo soodkaaga kugu filan yahay walaalkaa, ugu hiili kartid oo dhihi kartid saan dulmi waaye, saan xaq darro waaye, ayagoo dhihi karaana ay dadka kale u daba dhaqayaan ay leeyihiin dowladda waa saxanta. Dowladda waxay ku saxanta haday hari habeen ani i weerareysay, dadkayga guryaha kala baxaysay, dembiyaanan geysan dadka kusoo oogeysay, isbitaalna ii haynin, waxbarashona ii haynin, cashuurna iga aruursanaysa, maxay ii haysaa dowladdu? Marka adiga taabid waa raac, dowladda waxay ii haysaa, taabid waa raac, waa raacsanaa taabid, waa raacsanaa taabid, waana ku faraxsanahay, waana ku waana taageersanahay, alxamdulilah, waana ilaaha u mahadnaqa, xaal dhan ma seexan ilaa xilligaana soo jeeda calashaan taabid. kulligeen kulligeen wallaahi Ma fahmino, waxay ii tahay saddexda habeenimo ay ii tahay, wallaahi ma seexan, xala dhanna ma seexan, cawada dhanna ma seexan, maanta dhanna ilmo yaraa haysta ilaa haddana waa soo jeedaa, madaxiisaan usoo jeedaa ilaa waaga ka ma baryo. sha allah ma sha allah ma sha allah Marka waxaa waaye dadka reer gobolka Banaadir, su-aal fiican ayaa hore aad soo jeedisan oo ku wadaa kaa raba inaan kula falaqeeyo, wuxuu ay ra'yi fiican oo adiga soo jeediso ahay oo dumarka in ay yacni wax qabtaan, ay arrinta soomaaliya ay wax ka qabtaan. Laakiin horta aniga Banaadir aan nadiifsado kadib aan usoo jeesta soomaaliyada kale, anaaba meel haysanayn soomaaliyada kale maxaan qaban karaa? okay, dumarka Banaadir aan ka Marka bilaabaynaa marka. dumarka Banaadir aan ka bilaabaynaa, dibadda iyo dalka gacmaha isqabsanaynaa, waa wada shiraynaa, waa wada hadlaynaa, waxaan dooranaynaa qof soomaaliya noo joogto oo maamaha soomaaliyeed hooyo ah, oo wax walba noo og, oo dadka og, oo siyaasadda dhinac ka og, oo wax walba og, oo xataa haddii qarash noo baahda xataa lacag aan iska aruurinayna diyaara u nahna. صح واي ما فهمت. waa in aan gobolka Banaadir dhisnaa annaga, haddaan dumarka Soomaaliyeed ee aan nahnay reer gobolka Banaadir haddaan nahno, waa inaan annaga dhisanaa. hadday nimankeena iska seexdeen, waa inaan annaga kacnaa. صح واي nimankeenana hadda waa kaceen ان شاء الله حلوة waa arkaysay odayaasheenii imaamadii boqorkii islaawiyadii kulli waa isku wada raaceen Banaadir laan taabid in la dhiso inaan taabid hortooda lagu qalalin hadda waa kaasaa taabidna adinku wuxuu idinka sugayaa suboorta adinka dadkiisi ah soomaali oo dhan xamar oo dhan iyo magaalo madaxda inkastuu mas-uul ka yahay uu yahay haddana gobolkiisa Banaadir waa nin u dhashay gobolka Banaadir marka wuxuu rabaa suboort inuu idinka helo adinka oo aad soo garab qabataan waa kaasaa marka waxa waaye kali iyo laab waana usoo duceynaynaa, waana garab taaganaan, hiil iyo hoonna waa ula taaganahnay annaga dadkeenaan dad ku nahnay. haddoo gobolka Banaadir dhisan yahay annagaa dhisan, haddoo gobolka Banaadir baaba'san yahay annagaa baaba'san, nin walba gobolkiisa wuu xarxaartay wuuna nadiifsaday, maxaa annaga gobolkayga loogu taagan yahay oo laleeyahay aan la dhisin? oo markii oo la dhisi rabo qandhaaxyada laysku ridayo qandhadaan joogin, qandhada waxay soo degtaa marka gobolka Banaadir la sheego ay dig soo tiraha. Marka waxaa rabaa in bun iyo salool loo sameeyo, qandhadaas soo degaysa waa in bun iyo salool loo sameeyaa. Waa samaynaynaa taabida hadda sameeyo wuuna wadayaa insha allah biidni illaahi kariim, asagaan suboor garaynaynaa, asagaan la soconaynaa. Dumarka Banaadir u dhashay waa inay kacaan, waa inaa adi dhinaca joogtid kasoo hadashid kasoo dhiirigelisid, gabar fiicanaa tahay maasha allah. waa kaas waa guuleysanay haddaan aragna dowladda wax dambay keento, laakiin waxaa iyagana loogula dardaarmayaa mudaaharaadyada ay joojinayaan, askarta ay dhulka kusoo firdhinayaan wax uma faa'iidayaan, because waxay qalqal gelinayaan ummadda Soomaaliyeed, waxay iska horkeynayaan ummadda Soomaaliyeed. marka taas inaa iyadana loo sheego waayo dowladda, because gobolka Banaadir rab ama ha rabin, waa fad ama ha fadin, waa lagu dhisayaa. marka dowladda hadday danta iyo dalka iyo dadka u timid waa inay garab qabataa dhismeeda, haddaysan u imaaninna haddii wax kala tashanaa mala, because million dad aada u tiro badan oo uu dhulka ugu barwaaqada badan cilmina ilaahay siiye ee ka yimaada gobolka Banaadir waana la dhisayaa. taabidna guul boqortooyo waa ku raacsanahay, waa garab taagannahay, intaasu idinka baahan yahay. hadalka macaanba ma aragta qalbigu u roon yahay, qalbigu u roon yahay. annaga wax ma tari karna, dibadaan joognaa gudama joogno, laakiin inaan suboor garaynayna inaan tusno waaye, inaan gar haddii naloo baahda inaan tagnana waa tegaynaa.
إن شاء الله. ها أنا ما عندي جوجنا بدالي كرنا أن صوت كتاجير كرنا أن سكوتي كرنا حتى العك كتاجير كرنا مركا وحا وحا جرتو إن هرت الدولة دانيتي إنان أوش يجان ربا يتيتين أبو رنين هذا يقفل بحرتو أي قفل بآذا يسي يقتل ربطا إبل أيك يا طلايا يا ربا إنا يطليان ضدك يا دمبو سيدا عرور عمل يا بحكة دجان مدى أي سيدا إلما در لو قلنا در كل جسيبة عمل شرعي ولا waxaa كدجان واي because وحاس وحلا because waxay ku soo indhafteen nimanka badanaa wada waxay ku soo indhafteen dawladdi siyaad bare so sidii ay rabaan inay soo ceshaan ay ku dadaalayaan inay soo ceshaan ay rabaan inay soo ceshaan marka hadaanan la arkin niman leader soo xoogan oo iska dhacsha waxaa waaye sidii horan ku noqon doona marka waa inaan ka foojignaano oo iska ilaalino oo sidii taabid uu hadda sameeyay iyo dhalinyaro lamid ah iyo odayaasheena iyo soomaali weyn oo dhan 100 Soomaali oon taabid ku beel ahayn oo taageersana arka aniga 17ka goob ee degmo kulligiis taabid dadkiisi ma aha waa qolooyin kale waaye qaar Puntland ka yimid qaar Kismaayo qaar dad isku qasan waaye laakiin haddana ayaga go'aan ka soo saaray oo yiri taabid anaga rabnaa marka Soomaali oo dhan rabta Soomaali oo dhan ma rabto inay ku noqoto siyaad bare dowladdeedii 4 nin oo asaga ku beel ah oo u dhadhow ayaa ka shaqeynaysa waa la og yahay maxamed carab aa shalay soo dhiga banaanka oo soo sheega ka shaqeynaysa inay ku noqdaan awooddi ay lahaayeen oo siyaad bare taasna ma dhici doontaan rajaynayaa insha allah soomaali weyn inay ogolaanay uma maleynaa marka laakiin ma farmaajo waxa ta shacab ku soo dhaweeyeen oo loo calamada loogu jafaayay oo maxay ahayd oo loo dhafray waa ku faraxnay farxaddii markay yoos tiitiin naga dhigin anaga hadaan xanaaqna anaga tiitiin aan naqanayna korkeena dhan tiitiin oo naqana anaga cidna celisana ma lahan Ronald Ronald insha allah guul gabdhaha guusha keena anaga guusha waxaan ka baxay anaga sagaarabaniin ugaarsiga hanaga daayay farmaajo nama ugaarsiga ugaarsiga hanaga daayay nama ugaarsan kariyo kolleyba hadda alxamdulillah waa israaceen gobolka banaadir wiilkii duqa magaalada ahaa wiilkeenana ahaa wiilka soomaaliyeedna ahaa daabid qabiil uma shaqeynin soomaali u shaqeynay soomaali u dhintay inta uu joogo 5 qof oon asaga ku beel ahayn oo dibadaha u diray ma fahantay soomaali u taagan yahay gobolka banaadir caasimadana soomaali ka dhaxaysa gobolka banaadirna dadka u dhashay u taagan yahay labadii shaqo isku haya marka waa inaan sabor weyn siino dadkaana inay qaldan yihiin loo sheego aysan u soconayn waxa ay rabaan marka dadkan way qaldan yihiin taabidna waxa waa horey ha u socdo insha allah hortiisa qeer gadaashiisa qeer waan loo soo duceyna xalana waa loo duceyay 9 saac ay odayaasha isku fadhiyeen marka alxamdulillah ku faraxsanahay dadaalkaasi wado yawna cabsi muujin amaankiisana hasugo hasugo amaankiisa yaa qoto qoto lagu dilinay إن شاء الله أمان كيسن وصغا قربيسة لتاغين هاي وحا واي وحي سمعين دق موين كمان تاين آذان وقفر عصان عدا دلين يرادا وح فاهم مكرتا أدين كو كلا أه ما فاهمت دات كان كلا دات قبيل قو قوي واي قبل كبنات دلنا دات كربين اللوك تك قويان كما قوين كران والا رسي دونا وانا رسمي سا إن شاء الله عاسي مدنا سومالي وينا دقن Soomaali weyna xuduntooda ku duugan tahay Soomaali weyna wada jecel inay u wada dhisanto ee dawladdan yar oo iska noqotay dawladdi fudaydkana waxaan dhahaynaa insha Allah Ilaahay ayagana ma aragtay jidka toosan ha tuso waa haday daacad wadaan haday daacad wadina ayaga iska dhici doona dawladdan fudaydka qabta ha loo sheego anaga tiitiin iyo sagaarama niin ha loo sheego duqa ha loo sheego duqa waa ogya duqa loo sheega gabaygii oo adeer cabdulle oo tiri alaha gaarsiiyey oo yiri xamar waa la xaqiree duqa ha loo sheego marka duqa ha loo sheego xaqiraada hana la ka dhaafo anaga hana la aqoonsado dad jiraan hana anaga dad dadka kusoo dhaweeya oo martida ku fiicanaan hana marka anaga dadka soomaali weyn waa jecelnaane anaga jecel inaan soomaali wax la qa ma fahmino aniga aniga labada dhinacba waa ahay caruurteedu waa dadkaasayti anigana waaba ii jeedaa waxaan ahay marka waa soomaali waa ii siman tahay kulligeen laakiin waxaa
لكن ما دو دول قاضي كردت كيغو او لحقراي او حكم كان لغا قاضي إيه. كان على يالا إيه. ما اد مو اد كيس كرد تاس صراحة والدول، بين تاس الله والدول ماي سيستر، تاس والدول، انا جعل تاس والدول ده دولة دواي دتك كلام ما هن دولة دواي ما فهمتي. دولة ده أنا وحي سوق قسم تاعي طبعا قبيل يلا بعتن قبيل كل جود سوق قسمين مركز دولة دان واي بربلين ك مركز ما بدي دي كران قبل كبنادر سومالي وينه هذا دجموين ك everybody سومالي وينه وكنت تابت كده 4.5 حد أنا واحد وهي اللي واعي ما فهمتي مركز الحمد لله. نمان كبنت كسو تابت ولا جي فطي وعلى الحمى وحوا قادي وين بري بنام بحر إيمان دونا ما أنت حيس كود دينين جدت كحيران وحيران لكن تمارو محير دونان قبل كبنادر نوال لسه يا تابدنا اللي بدأ سنة صاص عطة أسرع الدقة مجالة دي قبل كبنادر أسانا لسه يا قف كدي دنا ماله وحنا كفر حسنا قبل لذا دجموين كدت كسميي إني يهين للي يري ير ير أو أسر الصوت دورتي كونغراتوليشن وأمهد علينا المهن يركو عقل جبضنا أو تضبي تبنك الدقمو لو دقيي هذا غفر حسنا هاي وناق يقروح ذا أي تابد أسمائيين بكوس سيدا عادو أسمائي 4.5 ونخو قيبي ماركا قبل كبنادر نوال لسا حمر نوال مقالا مدحلي دادا حدون تودو كدو كنتا مقلي كرنا نغا إسكالكاس وحواي ومقال ما دحدي اني قفل با اسكالي قفل با اسكالي دادكي اس واي ال سو دليي انا مالي سوماليا سوماليا ودحيسا لكن هدي لدهو هدي لدهو هدي لدهو انا ماشي اسكالي ماشي اسنا انا اسكالي ميل هبل انا اسكالي ماشي انا كل ما مولا طبعا ما ماي دحيسو ماي ميل ماي كست هلا سلا وضل هذا هذا ماي عاصمة هذا اركي عربد لان اركي اركي عربد لان هكرنا قضو ان قبل كبنادر محل يجري دوقة مقالة كمان إيه ما مكد انت بك من نقونا ويه انت بك بدلا متكي من كان نقونا قموس بهن اسا كمان دين ما كو ده ساس لا لكن ما قال كمان نقونا لكن وا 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 كاد جنا انا كسار وا كاد جنا بحيث ما هي ما هي وين 4.5 كفديا ان رئيس الوزراء 4.5 ماي سيستر لكن اداه ديدي كره اداه انا يلي كره تاس وا فيدرال كواي لكن اداه ديدي كل قبل كاد قفنا كوما تلين كره تاس اوو قبل كبنادر لا اسكال عاصمة صح داي اوتاليان قبل كبنادر وما تاليان عاصمة داي اوتاليان ودن كي اوتاليان وفدرال الويمد 4.5 فرماجو حو حكومة 4.5 رئيس الوزارة نحو حكومة 4.5 دادو اوفرليا مركتاس والدولة دي تندوغ مقالة دا لليها قبل كبنادر ما دي سكرتد كواس ويكوان نغلا دقال ما ينو صح والله صح ده أدي أد مرة كي جارسي أديك إيو أصحابك كوجو جرتوا أدي سلامة يا صح صح نبض جلي أسكوجنا وكسا إن شاء الله هدي كدي سانا أسكوجو حرنان إن شاء الله وحي أو دمر رهان أو لقط عشان عين الديارة ما إن إن شاء شاء الله الله إن شاء الله وما تسنتي يريسي وما تسنتي thank you أي يا يصبر حبيبتي باي حبيبتي باي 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 حتى واكاسا قبل كبنادر وأكو قولوا استتابد عاو هذا هو ده فرح سنة هاي نمنك ما أنت حري مجال هذا نمنك دمعيني أف جنبيان ويل كيركا أو جيسي جاه أو عقل جبضن أو دعدة واكاسا جوشي سوقاتي ماشي سينا كسي سعون إيسا حبي وناكسن وحايد الله هاي مقدشو هنولاتو يدتك عاصمتا ودا الشيء عدنتو دو كدو قنتهاي قبل كبنادر دادك الربعين اللسانة وحان قعنان كجيسان هنا والله شقين هنا تابد وانا ديارة انهاي قول اي قبنمو صومالينا هنولات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمبليدي تابد عاو كونغراتوليشن تابد وكو جعلنا هاي قرب كادان تاغنا هاي كود ميشا بنادر لان استيد لسيد دي بريه كبلا بنايسا
gobolkeena banaadir iyo duqeyni magaaladana waa soo noqoyey ceebtii beentii laga faafiyeyna waa ku guul daraysteen raggi ka sameeyey. Imaamadeenii, boqoradeenii, ugaasyadeenii oo ka qayb qaatay dadaalka, Ilaahay waxaan uga rajaynaa cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad khayr qaba inuu Ilaahay siiyey, iyo guul, iyo dhallinyaradii degmooyinka oo ayaga la baxay magac gooni ah taabit suboordareeyey, khayraa u rajaynaynaa. Waxaa guul daraystay dadkii damcaa inay majaxaabiyaan dadka daacadda ah, mana samayn karaan, mana kusa waa ku ceeboobeen. dowladdan waa dowladdii fudaydka. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. my city muqdisho my motherland i miss her maano wano xisay wano xisay banaadir dhisadiisa waa in kulligiin aad soo wada gashataan sheer dhahdaan aad soo wada gashataan inaad suboorgaraynaysaan taabid facebookyadiina iyo meel walbo guusha uu ka gaaray maantay in laga gardarnaa xaqina uu soo baxay uu meeshiisi ku noqday oo la rabay in la majaxaabiyo la legdo. waxqabadkiisa waa waxqabadkiisa. waa ugu aadinaa. duqa magaalo fiicanaa u yimid horey u kacday waa kacday waa socotay dib u dhac ma jirto. gobolka banaadirna waa la dhisayaa horaan u soconnay horey horey horey
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قير النور رجيي يقول يواكاسا تابدنا الله لقرب قلو الله لقرب قلو واكاسا يعني كان واحد قلو ني كرنما الواكاسا غير كان غير ان كرنما انا رجينينا بنادر استيد إلا نفايو ودسي دونا تابد محمد عبدي دوقة مقالة داكو ميلقار كاللبسانا كبعدنا وحاي استيد دونا قبل كبنادر عالاق الشقينا يا بوشا سواي تابدان وصل بريد برينينا نينك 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 كالساري او وناجيي او حمر كلا كالهاجيوت لسي او قرحيي واكنا تابد مدانا تابد عبدي عميل باكر جيهي كيكا ساري يا وطن